بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعنا وناكسن داوضي الله كان واتلفشيكا الشابي اللي حرمتي سدحة مقالة مقدشة وحد كسو دواتان برامش كديرة الشابي اللي وحلية دان وكلاة داوتان رما سياسة دلك كجيرا موضوعي مركا تاغن ايان ديرة السارنا وان فلانقينا انقو مركا ارهادينا خبر هذا مركا نسلين هاي عوان كميسك وصوصة اتصوصارتين واي فلانقين كران حق اغال لواي ويهين عاو ديرة الشابي اللي نسك ساعي هود وكجيرا وحاد كدا وان دونتان اما فلانقين انكو سمين دوننا هاب دقان كسياسيين تا الصوماليات دون يئين اي قاران كرسيقا مدحتن ما اي دالكا سيدو وموقان ايا سو يالكو دا السياسة دات كهر انتا اي سان اسكسو تاين حلكان هالكو اها قاركود واحا كجيرا مدح دالكان كسور نقضي ايقو وليبا هيركا اقصر رايا اي مدحتن ما اي مدحوين دالكا صوماليا كسور نقضي فعل لذا اي دقا مدى هادا اي سمين ايان ميهين كوار رالجلين يا شعب كالصوماليات قلوب كاسان ربنا برامشكا إن آن كفاق إنو حان سآد أسو دوين يا عرقتدا داوض ياشا برامشكا كحران فيسبوك دوتك كداوان يا قيبتهو سأياد كومنتيجين إنو غري بكارتان أما عرقتدينا وحان نهوريا لسيدو غلا قلبتهو رمركان وغيسيك سو سارنا دوتك عرقتدا وسو ديبتي وانو آخرين دوننا تلفون كالشاشة دل سو ساري دوننا ستو سأياد أسو ويعي كارتان دلك الدبيدي سداد جوكتو قابك آلة واتس أبك لمركا آيات كسوة وعيسا وحان آدو قمهد علينا يا استوديها الشباب العاو إلى الجوغة مدان السالح حيري قاسم قويان الصوماليات سالح حيري خيرة وحوق أقال مركا قويان الصوماليات لالنت الصوماليات بلك قديس وحكو برتين كاملة سياسة دانا مركا قيبة كاملة فلانقية سالح سودو سعيد ودوها هذا ما سنتهي وحن ربنا إنا نقود قلنا قوب جوغا دهي وحب ظنو غاد لن يرادو قفك مركو ياهو وقيا هاي سياسيين تصوماليه ده هاد الجوغا موضوع ستو سنان ربنا إنا قود قلنا سيدا حدا إيوح أصعونا يان سالح محاكم موقنا يان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد تي في شبه اللي يأريقو حالي برامج كداد هنا هي داوض ياشا iyo dhageystayaasha baa umad celinaya inta kadib programku maanta wuxuu caawa leeyahay xiiso gaar ah oo sabeel waxaan uga baranay waayahan waxyaabaha hotcake ah oo cibaanada taagan inay miiska noo soo saaraan hadbana way fiican tahay in dad doodo iyo madalo lagu hadlo la sameeyo waxaanu xor kale oo dadka iyo dalka u roon laga faafreebo aadi aaday maxaa la yiraahdaa talaabo fiican u tahay in si wadiino ku dhirigelina inta kadib waxaan u maleynayaa ciwaanka xun oo ahaa ficilada siyaasiyiinta hadda xildoonka ah iyo waxyaabihii hore u soo qabteen ama hore u soo mareen suuyaalkoodii iyo hadda waxay ku dhaqmayaan dalka iyo dadka buu roon yahay dabcan waa maya ficilada hadda socdaahu ficilo ama dalka u daneynaya ama dadka u daneynaya ama wadaniyadu ka muuqato ama waayeelnimo iyo maxaa la yiraahdaa naxaanimo bulshada Soomaaliyeed ee 30 sano soo tabaleysneed ku dhawaad 30 sano soo tabaleysneed loogu naxaa uma muuqdaan waxyaabaha hadda socdo oo ragga odayaasha ah ee hadda xildoonka ah ay waxyaabaha ay ku hadaaqayaan waa waxyaabihii in la ka ilaaliyaan rabay dadka oo ay ugu daneeyaan dabcan waa wax dantooda ku saleysan mooye wax dan guuda ama maxaa la yiraahdaa la wada leeyahay oo ay ka fikirayaan ma jiraan markii maxaa la yiraahdaa dib loo raaco taariikhihii hore la soo maray dowladihii shalay noo dhisnaa oo tii burburtay 91-ka ay ugu dambeysay waxyaabaha burburiyey waxay ahaayeen hadallada noocaana ee hadda ayaanta ay adeegsanayaan nimankan odayaasha ah xildoonka ah qorshe xumadii dowladdii hal dumiye lagu baaqay mooye qorshe kale oo lagu bedelay oo garab yaala lama keenin haddana waxay ilo muuqataa inay sidii oo kale ku socoto
ولو عن دتك سيد شلاهين أو وحي كسود دوجا يعني دبتوين كسود دبيل مركا حن سوقي نيد حال يراه ده دت أقوان لا يبدنا وبدنيه دت وضن كصوم مع ملوك وبدنيه دت فعلدو دي هيسترجو دي حال يراه ده سيد دي سنة ولا صور نافي رجس وفه جامين هيا أوجه الرأي ومضح فيها وحال ربي نيد أنت ديب صفيريان وحي الشلاي وحو هو كردي كران موي واحد ديب او سيلنا اينا سمين هذا نو ولي وقبورينينا نيمكا اودياشا او شلي دلكاني سو ماامولين ايدا بدن الله هيا او شعب كو كترسنا هيا ميشي اي تي شلي بابي ان لهاين اني ميد كلا كو باقان او ددك شيس نيد جبيان او محل يرهدا فوضو اي فايلنسي غرودين كنقدان او محل يرهدا عد كانو كو خوني اما كو عيداي اي كو دقمان لما لا ما منطق ما ور اوديات اي ور سياسي ما سياسه عند الاسلام سياسه دورتا منا وسترين كا لغا كينا رجل قلبيت كمنا واميد اسلامي اصل كيدنا رجل قلبيت حتى وحي كسو استنباطين اسلام من الاسلام مركا سياسه الاسلام كهنا اسلام كسياسه دي سنه وحي كو دسنت هاي ان بولشده مصلحه ديده laga fikir in danta gaarka danta guud laga hormariyo in meesha wanaagsan meesha xun inta wax laga qaado meesha wanaagsan loo raado in maxaa la yiraahdaa sahm fiican iyo maxaa la yiraahdaa horyaal fiican bulshada loo noqdo in wixii dhibaato laga xigsado laga celiyo wixii u danana loo horko waxaynu ku saleysan tahay mabda siyaasadda islaamku waxay ku saleysan tahay waxa laga yaabaa dadka qaarkii inay siyaasi markay maqlaan ay ku soo dhacdo wax oo fowda oo laaluush iyo maxaa la yiraahdaa danaysi iyo maxaa la yiraahdaa mooshin iyo balaayo aan wadanka dan ugu jirin ama dadka dan ugu jirin ay ku soo dhacaan ee siyaasigiiba naciib gaar ah loo qaado maxaa la yiraahdaa si gaar ah laysaga kala xisado siyaasadda saxda waxay ku dhisan tahay waa mid dadku u naxda waa mid dalku u naxda waa mid deegaanka iyo maxaa la yiraahdaa waxa lagu kordhin karo ka fikirta waa mid aan gadaal u celin waa mid ku dhisan mabda ee aan ku dhisneen danays iyo waxyaabo iska gaagaaban tan walaakin waxa loo yaqaanaa waxa mid hadda Soomaaliya laga isticmaalo waxa badanaa loo dalishada aragtida Mikaviri ninkii taliyani u dhasho mabda ahaan yahuudiga aha oo dhisi jiray ma dan joogta heleeda siyaasaddu saaxiib joogta male waa been islaamiyan iyo maxaa la yiraahdaa aqliga saliimka siyaasadda uu ogol yahay oo asalkeedu maxaa la yiraahdaa siyaasadda saxda ah oo siyaasadda Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa iyo taabiciintiisa ah waxaa laga rabaa inay wax walba ka hormariso wax walba inay ka hormariso danta guud inay ka hormariso wax walba inay dhanka wanaaga ka fiirso wax walba inay maxaa la yiraahdaa maxaa la yiraahdaa la wada leeyahay waa ma san tahay saalaxo waxaan rabaa qofkan siyaasiga waxa u banaa inuu marka uu sharciga siinaya inuu xil u tartami karo koo inuu xil libaan noqon karo inuu hadii xukuumad rasaal soo dhiso golaha wasiirada uu raasan karo xilka ugu sare madaxtinimada inuu raadin karo madaxtinimo maadaama ay u furan tahay sharcigana uu siinayo siday tahay inuu ku raadiyo inuu mansabka siyaasadeed uu gaaro maybe qofkan inay tahay miinadiisa inay tahay uu siyaasad soo bartayba in maxaa jiraa cilmigiisa dhan uu rabo inuu ku shaqeeysto ama uu tadbiiqiyo haddana wadadii loo mari lahaa la isku waafaqsan xagga ahayd markii inuu u maro si kursigaas uu gaaro ma dadka in la ijaafeeyo ma dadka in la kiciyo ma siyaasad marka dawladnimadii muddo dheer la soo waday in si fudud la isugu dhay in la dumiyo isagoo hadafkiisa qofka kaliya ay tahay kursiga gaar salaxo aad yahay horta waxa ila tahay waxa aan ka doodayno nimanka hawshaas ku hoolan ama dhahayaa waa lagu ogaal badan yahay waa sax laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa damac waxa ugu daran midka ku miirta waa hadda waxay ku jiraan fi qafla
waxa laga yaabaa qafladda hadday ka baxaan in la wareysto inay si kaloo sidaan ka qabow oo ka qorxoon oo xoogaa ka liyoonaysan inay u hadli lahaayeen. Siyaasadda sideedaba, siyaasaddeennu waxay ku dhisan tahay qabiil iyo deegaameysi iyo waxyaabo kootooyin ay ku dhisan tahay. Waxay ku fiicneed oo su-aashaada meesha looga jawaabi kara ahayd siyaasaddu inay ku dhisan tahay waxaa la yidhaahdaa fagaarayaal iyo xisbiyo iyo ururo iyo isdoorasho shacab markay ku dhisan tahay iyay su-aashaada ku fiicneed. Laakiin haddana qofkan lagu dooranayo waxqabadkiisa, kartidiisii iyo sooyaalkiisi dib loo akhriyo, CV-giisa la akhriyo. Heber Shalle muxuu ahaan jiray? Cali muxuu ahaan jiray? Hadda muxuu faraha ku hayaa? Maxaa lagu yaqaanaa CV-giisa in dib loo raaco denna inuu dadka hogaamiyo ama loo doorto ama la yiraahdo naga joog? Sideedana dadkan wada urdaad arkaysaa dadku labay u qaybsamaan. Dadka ninna waa u dhalaa oo inuu dhalo oo taran sameeyo oo bulshada badiyo oo maxaa la yiraahdaa infantry owlaada oo bulshada kusoo kordhiyo iyo ku fiican yahay. Sax. Qofna wuxuu ku fiican yahay inuu dhaqo dadka. Dadka waxaa la yiraahdaa qofna waa dhaqaa, qofna waa u dhalaa. Soomaaliya hadda waxaa u hormaray dadkii u dhali lahaa yaa wax dhaqayaan yaa hadda u hormaray oo liidka ah oo inay dhaqaan raba. Waxa ugu badan oo meeshaas sababta u ahna waxa waaye camalkii iyo maxaa la yidhaahdaa wax soo saarkii iyo meelihii kaloo lagu kala mashquuli lahaa yaa yaraaday. Marka qof walba waxay noqotay political oriented, qof siyaasadda ku maman, majaalka siyaasadda laysugu tagay, meeshii marka waxay noqotay budul siyaal. Hadda Soomaaliya waxaa usoo hormara dadka u dhali lahaa aan dhaq lahayn. Waxay u baahan tahay in la fargaado, la kala xusho, la yiraahdo kan dadku ma qaadi karo, kanna waa qaadi karaa. Aniga maxaa la yiraahdaa dhaqanka miyiga wax ka aqaanaayo ratiga awrta marka ciddu ay ama dhaansanayso ama ay ku guurayso maxaa la yiraahdaa layliga aan meel fog biyo ka keeni karin ama aan xamuul fiican cidda u qaadi karin lama rarto. Waxaa la rartaa ratiga hayinka oon ilmaha la buubaali oon maxaa la yidhaahdaa haamanka jajabi oon yeyga maxaa la yidhaahdaa ka didin kaasaa la rartaa. Soomaaliya waxay u baahan tahay hayin, waxay u baahan tahay dadkii maxaa la yidhaahdaa talada loogu talagalay oo ilaahayna xikmad ahaan u siiyey dadkuna ay wax wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan iyo talo wanaagsan iyo ay uga barteen. Intii marka kuwaas ay gadaal jiraan kuwaan fadadowga ahood ee inay dadka u dhalaan loogu talagalay hadda ayagu iska xoogsanaya in ay noo horeeyaan tiiha noocaana lagu jiraayo in lagu jiray ubmarka wadadii waa ila dheeraatay. Wadadu waxay tahay qofka dalka waxaa u yaala dastuur. Dastuurka sida aan filayo qodobka 18aad ilaa 40aad waxay sheegayaan xuquuqaha aasaasiga oo dhinac walba soo gelaya oo muwaadinku leeyahay. Hadday maxaa la yidhaahdaa nooc walba noqoto adiga xuquuqaha kuwaasa waxaa ku jira qof walba oo muwaadina oo markaas halbeegi lagu xira kasoo baxa inuu isu sharaxi karo ha ahaato xildhibaan, wasiir magacaabis waaye, madaxweyne iyo wamaa ilaa dalik, wixii jaranjaraada ku xig qof walba xaq uu leeyahay. Qof loogu colaadinayo inay wax doonatana u maleymaayo inuu qof caqligoodu saliim yahay oo inay ku dhiiranayo leedahay bal maxaa u doonata lagu eedeynaa. Qofku waxbuu doonan karaa, damacaa geli kara, laakiin wadada loo maraaya waa inay noqoto waddo silmi ah, nabadgelya, waddo aan wax soo kordhinaysa aan wax gadaalo cololin, waddo ay ka muuqato naxaanimo, wadaniyad iyo waayeelnimo. Maaha maxaa la yidhaahdaa in maxaa la yidhaahdaa erayo aan laa'iq ahayn oo bulshada Soomaaliyeed maxaa la yidhaahdaa hadday maqlaan qaarkood laga yaabo in ay kurba gaaro ku noqoto oo maxaa la yidhaahdaa dadkan aan mar dambe u laaban in la maqashiiyo dhigahooda oo maxaa la yidhaahdaa waxyaabo abaabul la qaldano qalalaaso lagu horkacayo la sameeyo ayadoo maxaa la yidhaahdaa laamiyadii la gubayo hantidii kaloo dadweynaha la burburinayo
وحصورنا محلنا ووحديري كواه هنك وحدورني مو وحديري كواه صالح وما صنع مدة أمنية وسلمية ومحلنا هذا شل السدي كوا هذا جري إن كل شيء الودون طن وما صنع هاي وسود هدقي الناس سياسيين تهدد الرئيس كان إيماننا برامج قيمية سلحان جونا سيدا هدا اي وح امه قدان مدحوين محمد عبد الله فرماجه افرتيس السنه حبا كلابن دولتي ولي خيلكيده ما دمان انكستو خيلبانه خيلغان اهد اني جوغان حدانا غدي وا لا مغعابي توبر لو فري غدوميه دورشاد خنوش ان لا كلا ديري سي دورشادي لو قبطو انغو تا كدولن تسالن او سو قادانين دولتي حسن با تكنيكال اكستنشن او 6 مانث دحداي سيدا وين نكون كرتا لكن مركات في السياسيين تهدد جوكتا إرابتا إن أي سكو شرحان كرسي سكو مقع مرشحين تحل دونكا ميدو مرشحين تا مركات لغي ستهاد الله دوضا ديب او في السياسيين كودا محاكا موقعنا ستوس هادا دورسة صومالي كتا عيسا عن تطبيقين وحاقا موقعنا يا ورس برنا يا يو داد السياسيين كودا وكا ورقب این دورش دو اول من دو نگذال مکل کس و بلاو دولت نیمه دان هد د آن هستن رو حلی را دال کب کبای مدل سو کب کبای حی سی تخص و ساک اتنتی لب دکون ای عرض عبدالقاسم مذهبی عبدالقاسم ولی می‌دی لب دکون افرتی هد دنا دولت دو حیکش قیوی سنیم لیرا والاس و حلی را دال هوگامی کو حدی مقاله دان هستی یه مقالوی کرو دال کجیسیس وكل فرد. حتى لو حين نغتين وحي تلقت تنازل ولا سكان أو حال يراه ذا. وحنديب لا يقلل. ما دام مدة دولة فرنا ما تي مد عصبنا. أي لو بهاي هاي رجنا أي هور تاجنا ينتيهم. وحي مركي اللي سكوس وجانجو يه هذا نحك صوب هذا دولة كله. دولة دوا وجدوا حمر إنا تماضا نقل قرقر تنالي. قرقرة دي لابد إن إنه هجامين يسا إلى هني مرة كده قرقرة كم يسنجلي. دولت نمید سومالیه یه کرسی فیل سومالی لگب بلال قایسته لح یه تبانسنا اراوندی اما ایری تومی تدبانسنا کم غنا یه وحی کوکه نن مرغ تعرف وحلیه افجوی یه بلعد مرکی سو استعینا لیری نگلا گرگرتما کرسی گناه کنتان ایناد فیل سومالی یه حمر سوگ شاب این کلا گرگر میرنه دهن مرغ فودی سی کسوع جلن دبعاً شرعنا وأولا هايين ومن ديب كدولة نمد إيه شرعية دنا أيقا هستي حمرنا ميال لغا حيقا ما هين بل عاصمة دي دلك إيه وإني جيان أي مقدس كوي هاد دولة نمد هاد دين جيين هاد كور أينا فاشل أهان لهاد علي مهدي علي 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 عن ده علي محمد جيدي يا عبد الله يوسف الله هنا حريست الله واسم من الصومالي دو حيكم دينيهم بلد صوبت روكو عدينا إني لسو دير هذان كرسي يوطمية تدبسنا اللي حيطمسنا المحتوية كم غان إنتي اما عیدا کلا هد دوم تانام کی سومالیه ها آدرس سو تلاش قرار نمیده توی ده دکل سو استعجال آنگو اوق عبدالقاسم این لیر کیلومتر فور اومد ده فکرت یا وحی هد گیس نیمو رکرونی گاره رو آنی که آن مل گاره ایو قرینه لباسین سومالی دن اینی اول کی دو های سوال ولگی آلا برکه مقدسه و حالی دن نگاه گرگرتن و ای گانت کوهایی قبایل هم بیسن يوم حالي هذا كوح ديمي ديا محاكمتي يوم وحي الله مدى إني سودي ردان دولة نمدى ما أنت الهيستي بحي قطة هاي برب الله في عني وحي وانو هو وحا كدن بي شريف وحا كدن بي حسن شيخ وحا كدن بي أمد حمين فرماجو هاد الجوغة نين كوب لي ركري وصيدي أسو هالقمين وأسو هالجدين ويوم حالي هذا قنتي قديش إساقد لقين مدى حتوي كرسي كما قلنا دورة تمانسنا الوسوع ديين من كل ركري انت كدام بيس هل مقا أم الجيدو إن حالي هذا أي كما قلت مركا هدي أن لابد أسنو سكر فايس كاس سماية لهم أما نفور نمدا سماية لهم ما أنت دولة نمال لسكو قبصو أما دورة شلو قمرو أما واحد لسكو هردي حمر ما بقى لهم وحيا بقى دادك غاركي كوفانا حمر دورة شكد عب حمر إن دورة شكد عد ويلة لأو لنت رقا بحي أسو جيران هراد بدن يبعد بدن يجيد بدن انت اسمرك لغا صوت تقو تدك هادا حلك اد او مامان او رادين ايو او ارياد كل لغا صوت بحايا وحا او دران نين ليرا هذا الشيخ شريف ايو محال ليرا هذا حسن الشيخ
وكل أني عن احترامي إني مدحوين إني مدح دل كان كسم تينجين لكن أيه أنا لقى ربي إني كالين تودا أيهونا حالي راس الشعب كإشال أسوأ دي جايين إن أيهونا احترام سيا إني حالي راه هذا النصوم عمولين وكم هسين وحي قلدين وقلدين وحي السحين وأقوى أبغى هينا وحي قلدين هذا إني كجرابان وحالي راه هذا دي بس كسحانا فرصة دل لكن إني وح هذا يكون بدلا يعني وضد أي مرة يعني حكاها والله في عين أضيت إن ماما نندلك صو أركي ومحل يراه هذا ظروفه كحيرا صو أركينا وحاس إنه يراه هذا حكاها والله في عين مركز سود هذا جو شيخ شريف دور شذا سوق جلا يعني معناها يي وضد الله مرة يعني هذا فرماجل يقول دقيه يعني مثلا فرماجل يقول دقيه شيخ شريف جدي ولسي إذا حتى لو أذى إنه حال لي رهدا وحياه هذا لو أذى أسوق أسميه فيزيك اللي أسميه أو سمي سيموقتة سيموقتة أو فشلة أو غرغرك وجر هالسنة كرديس أيده أداس الله هايو هذا نقدي دور شد يهنان كي دور شد يوم حال لي رهدا يي هو جان كي قفنا كل مدي قف كل ما قبسة لومات دار لومات غرد غردي في سوق كان صدي ترتيب برحد داس نص برحد النص دقت كلام حيقول إنه مرتياتين مرتين ويحل السيء انتهى ماشي ما بركة ذين دياري إما هذا ميسك ولا هذا ما أنت إنه كله بدك إيه ويرى هذا واحد صو عمايا إيه ويرى هذا هو أسكر كسر إيه هذا هو شغال إيه ويرى هذا بلا بلا وحاس وحال يرى هذا واو إد ميلويس هو إد ميلويس وأنا أنا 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 حدي ما أنت الشريف يو رجع وضوج ويا هيو مشرحين تمدوا بيد سكش يا جل لاية لو إن جدك حبنا الله قدر معادنين عادي وإيمان ديد ملها أنا يا أذين إنه حبنا الله قدر راح أقولنا بركي وحبنا ما دير شخص كسو سومالي عطسان كرا مكان شخص كسو سومالي ها عطسان كرا إنه حلا قدر لكن وحال ربا وحي سجيت كجو أن من غرايا يعني. بركي إيمان ديدك أما الشرعية ده أما محل إذا هذا أود كلية وحاس كله حكومة هذا الشخص أسكر وحبي جانجو يسمي رديك حسن شغله كذلك وحبو صو أقوله جودي وسمي وحيابه عن أوجه محل إذا هذا أنت إنا كشيء قرر من دتح تديسة وان هبل هبل إنا ظهر من يا جروذين كا هاي جودي جودي والأوجي تدح فيس كرر سارة كشقينا يا حيا حبنا بوحكا ضد التلياشي سه يا حبنا بوحكاها وكدي يا أرنتي سه يا معمولة. و 15 كي 16 كي. 15 كي 16 كي. دورشون كده. مركا شلي مركا قف كلهم أيدين قف كلهم دقين محل لوما دارم لوما محل إذا هذا عقد جبلين كعين يا صوتي بنابح إنكم أبابلين. وحد مركا كوما حبونا مولانا حسن الشيخ يرجع كلو لجال كأني يعني محل اللي هذا أرنت أسكول لقاقة صحمة ما شعب كنا كجد من ميسو أيه جانا وحيكوتها دول من إيري كوتها الحين أنا دول من إيري الحين واد ديكتاتر يا الوع العليا إما محمد عبد الله فرماجو مواد الصومالية دو هاي ويا مدي دل كانوا حقوق كلية هاي ويا مدي وترتمي وبوليست سي الشرف لي وبني ملا أولي بقى وكبوا قاعدين يا حسن الشيخ الشريف إني قامها أنت كقبطان كور وتعجان يي كل وريجي الحلك كم أنا برينا دي عد بحينا هو قاعد نوبت قري أفكين أوجا ما قاعدا ولا لو يسر شو يسر عشان أوجا ما قاعد شرعية يو مان ديد يو محل يده داي برلمان عدي الصندوق يترتنو هو قاعد لكن أوجا ما سمين بدنا فرماج مركل أذير محمسيات برا ورا وأني أنا مثلاً هذا كزعيم كصومالي ده محكوم كرديين وكمية الله من حريسته محمد سياد برة مركز لقته هيبت هي مجع مالك الله اسمه مش شبهان محمد عبد الله فرماج بركة محمد عبد الله فرماج ضارش وقيمت عد بحين سمتو كت كل عدو قيمت والله صور نافع أفر صنوت ما نديه وما الشرعية ده
ama xilli dastuureed oo haysta. Haddii beri ka dhiman yahay iyo haddii laba beri ka dhiman tahay, weli sharciyada asaga haysta. Ilaa 8 Febraayo. Ilaa 8 Febraayo sharciyada asaga haysta. Waa sax. Inaan lagula dhigin ilaa taa marka. Shala doorasho ku yimid dictator ma noqon karo. Oo qofka xilka soo xooga dictator la yiraahdo. Mandate-kiisii markuu dhamaystay doorasho dalka u diyaarinaya dictator looma dhihi karo. Oo wuxuu ogol yahay in lala tartamo haddii laga badiyo inuu iska raali ahaado. Haddii uu badiyana dee wuxuu xuquuq u leeyahay in maxaa la yiraahdaa oo mar kale soo laabto. Walow ay ku fiicnaa dee sidii Maraykanka in laga dhigo qofku inuu laba mar soo laaban karo dalkeena loo sameeyo oo maxaa la yiraahdaa afar sano ay aad ugu gaaban tahay. Aniga dadka waxaan ku jiraa aaminsan maxaa Cabdullaahi Farmaajo dalkan inuu mudan yahay in mar kale loogu celiyo. Sababtan waa kuu cadeynaa. Dalkan wuxuu lahaa maxaa la yiraahdaa siyaasad arrimo dibadeed oo qariban oo looga taliyo Nairobi. Wiil gabro la yiraa oo maxaa la yiraahdaa Ethiopian Tigray ah. Ethiopian Tigray ah oo madaxtooyada qolka fila Soomaaliya qololka suhurjeeda oo ku lahaa xafiis oo meeshaas ka haga jira. Yaa siyaasadeena arrimaha dibadda dhanka ka jirta iyo dalal carbeed oo Soomaaliya inay madaxa kor u qaadan rabo. Siyaasadeena arrimaha gudahana waxay ka kici jirtay maxaa la yiraahdaa dhowr qofoodo inta siyaasadda maxaa la yiraahdaa dalka inta kale shucuubta kale inta iska dhaafta shacab weynaan dhagjal loo siin intooda kaliya inta la yimaa qaab NGO dawladda looga macaasho iyo siyaasadeena arrimaha gudahana ku saleysnayd. Marka la yiraahdo maxaa la yiraahdaa waxyaabahan dib u habeynta ciidanka iyo maxaa la yiraahdaa deyn cafiska kaalinta laga qaatay iyo maxaabiista Soomaaliyeed oo xabsiyada lagu iloobay iyo hooyooyinkooda ay ka safreen oo dib loo soo daayay iyo dalka uusan gelin wax la yiraahdo farataysi uuna gelin oo 40 sano lasoo dhaafay waxaan ognahay inta dan guuda dhul dan guuda ee la boobay inta maxaa la yiraahdaa qandaraasya si sharci darro iyo lix jacle iyo maxaa la yiraahdaa nin jacleys iyo garabeeshin lagu dhiibay inta maxaa la yiraahdaa musuqmaasuq oo maxaa la yiraahdaa ilaa habeen madow in bangiga lacag laga soo baxay ay gaartay inta iyo in ka sii badan Xasan Shiqeer la siiyay dalkan dhulkan ku yaala danta guudo magaalada geeska gees uga yaalo galmudug ku geey dhulka loo baxsho area asluubta dhulka airportka Shaleema Equatore afar darjiino wad wax alaale wixii danta guudaha Xasan Sheeqa askar Xasan askar gurigaad aragto laba baacabo dhowr dabaqo oo meel waxa la leeyahay Xasan askar Xasan maxaa la yiraahdaa waa soo muuqda Farmaajo hal guri wadanka ka dhisan hal booso dan guudho oo ka gacan maroojiyay ama dawladdi maxaa la yiraahdaa waa ka maarantay hebel hal la siiyay kunaas muujiyay lama hayo mid oo asagu dhista lama hayo hanti uu boobay oo maanta la leeyahay intaasu maxaa la yiraahdaa asaga jeebka gashtay lama hayo musuqmaasuqa iyo xisdaba marinti ka jiri jirta dalkan kaalinta uu ka qaatay waa la ogyahay qabki Soomaaliyeed iyo in Soomaalidu ma yana dhihi karto waxna diidi karto waxna dooni karto oo uu soo celiyay waa sifi Soomaalidan u kordhay asagana si gaar ugu qoran ciidamadii oo waxaa la yiraahdaa igu shub anaa u geeyahay intaanan haystaa igu shub ayaad inuu untal liis iyo maxaa la yiraahdaa nidaam iyo fingerprint iyo qaab systematic oo lacagtu qofkeedii u tagays qofkii lahaa oo shaqaysta xuquuqda u lahaa u tagays ciidamadii uu sameeyay dib u habeyn la yaqaan oo dalka nimankii maamul goboleedyada ahaa oo madaxweynayaasha goonida u taagan ahaa in dalku uu isku tolan yahay oo madax leeyahay majana leeyahay u baray waxa soo dhan markaad aragto waxay ku tusaysaa madaxweyne Farmaajo inaan afar sano ku filnayn oo afar kale in loogu celiyay si mabda ah sax iyo hanaankan loo begay ee nabad iyo nolol loo sii gaardiskiisa uu sii socdo. Ha waye waa maantanta saalaxo waxaad ka soo hadashay madaxweyne Shariif iyo madaxweyne Xasan Maxamuud ololaha waxaa ku jira sidoo kale ra'iisul wasaarihii saddexda sano ee barta Farmaajo la shaqeynayay ammaanta hadda soo jeedinaysay kulley maybe inuu qayb ka yeelanayo isagu
maxaan ka xasuusanaa sooyaalkiisa siyaasadeed? Aad iyo aad waa su-aal fiican oo weliba aad u daraynahay. Lama xaqiro basharka Ilaahay, lama xaqiro intii uu meesha ku jiray maxaa la yidhaahdaa waxna waa qabtay, waxna waa qalday. Wixii uu qalday wanaaggeedii qaybuu ku leeyahay, wixii uu saxay ka wada, wixii uu saxay wanaaggeedii qaybuu ku leeyahay, wixii uu qaldana maxaa la yidhaahdaa eedeeda qaybuu ku leeyahay. Walow eedaha inta ugu badan ee eeryadiisa ka dhacayeen oo fulinta ay ku dul wareeganayeen, dadka qaar waxay iska aaminsan yihiin dee markaad qayre eedaynayso ma farmaajona ku dartid farmaajo. Dalkan hal wuxuu ku leeyahay xafiis, xafiiska madaxweynaha oo odayeynta guuda yuu ku leeyahay, maana wax howlfulina farna uma qaado, gacanna uma qaado. Wax allaaray wixii eed howlfulineed ah waxaa yeelanaya madaxa xukuumadda ama ra-iisul wasaare. Xasan qayre dalkan intii uu waqti haystay waa shaqeeyey, rag lama xaqireen in actifood ee kursigii kana shaqeeyey kuna shaqeeyey kana shaqeysiyey kuna shaqeeyey wax, laakiin eedaha loo haayo yaa iyaguna ama lamid ah ama ka badanba. Marka tusaale ahaan doorasho laga hadlayo, xasan qeyran uu eeda kusoo diraayo war doorasho laisla ogol yahay ha la qabto waa xanuun badanta, sababtay waa xanuun badanta rabaan kuuri. Hadda ma la eedeeyaa ma la leeyahay bay daba doorashaha ka dhacday aan maxaa la yidhaahdaa feer ahayn, galmudug doorashaha ka dhacdaa feer, eedahaasaa badanaa dowladda loo jeediya. Horta waxaa ninkii oday ka ah oo maquusin ka ah oo gacanta ku hayay faylashood wuxuu ahaa ninkaa odagaa ra-iisul wasaaraha 3 sano iyo bar noosoo ah. Wixii uu bay daba maxaa la yidhaahdaa ka sameeyey, hadday samaayeen iyo hadday xumaayeenba eedeeda saas kale. Wixii galmudug laga sameeyey oo aan anigu goobjooga u ahaa oo hebel ima raba iridda kaceli, hebelna waa rabaa iisoo qor ahaana, asaguna waa ogyahay anaguna goobjoogaan u ahayn. Dadkii maxaa la yidhaahdaa xildhibaanada doonanayaan kamid ahayn, dadkii dadka la doonayaan kamid ahayn, dadkii maxaa la yidhaahdaa saamiga iyo kootada kulahayan kamid ahayn. Wiilo dhelelo asaga xoghayn u ahay dadkii ka adeejiyey see rabaana ugu ciyaaray. Marka ninkii galmudug sidaa ka sameynaya, waxaan ogaa ilaa heer uu maxaa la yidhaahdaa qaanadan anay ii xirantahay lalamaba tartami karo uu gaarsiiyo, yidhaahda meeshaan hebela iskale lalamana tartami karo uu gaarsiiyo. Inuu maanta yidhaahdo doorasho iyo waxyaabahaas uu ku dhaliyo dowladda hadda jirta markuu ka baxa ka bacdi waa reed isaga kusoo laabanayo. Intaa marka laga soo tago, waxyaabihii doorashadaas inta laga ogyahay galmudug doorashadeedi gaar ahaan oo asagana deegaan doorasho u aheed, si gaarana u asagu dhexda ugu xirtay oo 8 bilood ku dhawaad uu maxaa la yidhaahdaa meesha u jiifay, horta inuu dadka guud ahaan isusoo dhaweeyo oo wixii kala taagtaagnaa systemkii maxaa la yidhaahdaa isuu dhaweey xoogaa waxay ahayd naruuro intii hore ka roon, laakiin laa'iq ma ahayn dadku qaabka ula dhaqmo. Maanta marka inuu sidii oo kale loola dhaqmo Ilaahay jisadiisa waaye, laakiin uuma jeedno in loola dhaqmayo qaab maxaa la yidhaahdaa dadka kale uula siman yahay oo asaga gaar loogu darnaanay, yaa loo wadaa guddiya loo magacaabay hanaan iyo shuruuci dejiyeen maxaa la yidhaahdaa tababaray qaateen qabasho doorashay diyaar u yihiin inuu sugto oo ku qanco oo uu iimaansado oo berrito haddii Ilaahay u calfuu meesha tago si aan loogula dhegin maanta oo asaguna uunu ku dhegin, yaa asaga u eg. Waxyaabaha koowaad oo aan aaminsanahay galmudug inuu energiga badan ugu bixinayo xasan qeyre, doorashadii foolxumada aheed oo maxaa la yidhaahdaa ilaa dad uu ku dilo uu gaarsiiyana uu aad ugu dhabar adeegaya, waxaa kamid ah kow xasan qeyre dalkan siyaasiba qaabu kusoo galaa. Xasan dalkan wuxuu kusoo galay qaab NGO ah, hay-ada caalamiga u shaqeyn jiray xasan sheekh iyo raggan damjadiid la yidhaaho tiimkii hore meeshaan ka talin jiray saaxiib la ahaa, meeshaasuu siyaasadda kasoo galay, tanuu haddana lasii jaan qaaday ilaa uu ra-iisul wasaare ka noqday. Waxaan ogahay oo aan fahamsanahay inuunan Soomaaliya samata bixi usoo gelin meeshaan, ee uu usoo galay inuu personal profile ka sameeyo, yidhaahdo xasanaa fiican, xasanaa codkara, xasanaa
sawir qurxoon xasana maxaa la yidhaahdaa muuqaal fiican xasana meel hablo booqday iyo waxyaaba la nuucaho dee iska show off maha nin la yidhaahdo macalinkayga ahaa jiro la cabdiramaan ooda waa maamulahii jaacadda ahaa cabdiramaan ooda waa la yidhaahaa xildhibaan had yaa la weydiiyey xasan kheyre xukuumaddiisa maxaa laga album sawiraa laga dhexlo album sawira exactly waa asiiba waa asiiba si fiican waa marka danta uu dalkan ka lahaa wuxuu ahaa inuu macaash qofeed inuu ka sameeyo ama mid dhaqaale ha ahaadana ama mid esteem ama sharaf ama maxaa la yidhaahdaa ha ahaato sumcad cabaar waa buubuuxaa reeyo xoogaa dee dadka waa isbaray laakiin weli uma joogto dalkan dara dhaqaale uu ka leeyahay kheyr markuu imaanayay qaab n g o ah iyo shirkad la yidhaha som ol oo sheer ka ahay weliba maamulaheeda geeska africa uu ahaa iyo kusoo galay galmudug waxyaabaha xoog u saarayaan marka intaasuu arar usoo maraya galmudug haddaad ogtahay haddii kale waxaa ka buuxa khayraad khayrin ah ama ceyrin ah oo maxaa la yidhahdaa dihan waxyaabaha uu juhdiga uga bixinayay waa barnaamij isku tolan oo uu rabo mustaqbalka shidaalka meeshaas laga qodi doono iyo adiga khayraadkaas dabiiciga inuu ka faa'iidaysto oo si uun meel gacan ka naqan karo inuu ka dhigto waa maxaa la yidhaahdaa qorshe ahayd qorshaha kaloo juhdiga ugu bixinayay inuu qoor soo saaro inuu dagaalkaad ugeed galo inuu maxaa la yidhaha cabaar u jilbacareeyo waxay ahayd inuu kasoo laabto waxaan aada ugu faraxsanahaa oo ilaahay mahadiisa maanta khasaaro ka joogaa inuu qoorqoor tuugo uu yidhaha niho hal iyo labo iyo saddex iyo miyuu soo saari kartaa miyuu soo saari kartaa yaa ilaahay qadare ninka shalo uu maxaa la yidhaahdaa juhdigaad uweed ku bixinayay uu dadka ula dagaalayay uu dadka indhaha uga xirtay uu qaar u ihaaneeyey uu qaar kuraastoodii maxaa la yidhaahdaa qabiilo kaloon lahayn xataa ugu raray oo hadda xataa berisi looga keena aan la aqoon nin intaas wuxuu u sameynayay inuu beri kasoo laabto ilaahay mahadiis nin baa laga sheegay in xaq ilaahay gudaa waa ogaa laakiin inuu dubar dubar ku gudaa mugo marka in wixii shala uu sameynayay oo intaasoo dhiba iyo intaasoo maxaa la yidhahdaa garaafooyin oo ummadda uu geystay in iriddu kasoo xirmayso mo ma asaga macnaha fikir noocaasa muusan haysa marka dadka hadda qaylinayo iyuu qeyb ka yahay dabcan dee wajazaau siyaatin siyaatuwuxuu sameeyey iyo wax lamid ah iyaguna filanaya laakiin waxaaba ilaahay mahadiisa hadda dee dowlad wixii uu sameeyey u diyaarsan oo dhahaysa intii oo kalena xasan iyo ragga la jaalka aan inaan ka aarsanaan rabna o irdahan ka xirina oo qaabkii abuskama hayn marka waxaan leenahay guddiga birita sida laydin aamini lahaa oo guddigaad kentiin laydinkaga aqbali lahaa tan aqbala aqbala ku tartama iimaansada wixii kasoo baxana dalka iyo dadka inay u shaqeeyaan ogolaada waayo waa kugu soo noqonaya barnaamij qeybihiisa dambaa jooga waxaan rabaa dhowr qof aragtidooda inaan akhriyo laba iyo saddexna aan qadka telefoonka siiyo qofkan wuxuu kusoo galaa cabdirasaaq cali xareed wuxuu leeyahay shabel t v waa idin salaamay salaan kadib haddaan ka hadlo ficilada nimanka ma aha kuwa soomaaliya wax usoo wada waa ilmo uhuru wuxuu leeyahay intaasuu kusoo kooba aragtidiisa maxamuud kiredho nin facebook kusoo galay wuxuu leeyahay intooda badan waa shacabku waxay yaqaanaan kooxda hotel jaziira ku shiraysa wuxuu leeyahay waa kuwo soo fashilmay kuwo dambiilayaala kuwo hogaamiya kooxeedyo doonaya inay noqdaan hadday suurto gashay inay waddanka burburiyaan balse middaasi ma dhacayso shabelle t v waa maadsan tihiin sida tooska aada u ifinaysaan kuwa wuxuu leeyahay waddanka doonaya in markaa dib loo celiyo caaliye cusmaan qof la yidhaahdo waxay qofkan kusoo galay allah kuwa gacanta masiirka uma soomaaliyeed dalka gacanta uma galsho raggan soo wada fashilmay waxay ku hadlayaan iyo fikirkoodana allah ha tuso in dalka gacanta u galo waa hoog iyo halaag kale yang hash nin kusoo galay facebook wuxuu leeyahay siyaasiyiintaasi waa kuwo uu hunguri waalayo manana matalaan soomaaliya shakhsiyaadkaas wuxuu leeyahay way ka weyn tahay dadkuna shakhsiyad danay wuxuu leeyahay danaynaysa ma rabaan waa maadsan tahay qof qadka haduu ku jiro waxaan rabaa in aan siiyo haddii uu markaa halow asalaamu calaykum halo soo dhow walaal magacay noo sheeg magacaygu waa bashiir cabdi doodoobo walaalo kusugan digley wardigley joogtaa haye bashiir aragtidaa nagu biiri
mudanaha meesha jooga waa maasan yahay wax badan ayuu iftiimiyey dadka wadanka hadda boob ayuu keenay boob ku ah oo ah wadamada sheeye u shaqeynaya sida hadda xasan sheekh sheekh shariif oo kale ninka la yidhaahdo uu badan yihiin daniyo kale waa axmed madow oo kale waa dad adiga u ah wadamo sheeye nabad sugid u ah ma garata ama loo yaqaano diblomaasi u jooga dalka soomaaliya oo wadanka inuu toosa diidan dad inay maanta iyo boobaan wax ay ka dhistaan wadankii maxaan ka cunnaa ay hadda ay danahoodu ay tahay oo maanta inay wadanka u qabtaan ay tarabini waayo wadankoodu ay iska jecel yihiin wadamaha shisheeye. Midda kale aan ku darsanahayo farmaajo waa sax, waa nin guriga ka dhistay ma ahan, laakiin waxaa ka qaldan garsoorka ayaa ka qaldan garsoorka. Farmaajo kama hadlayn hadda, waa maasan tahay hadduu system hadda maanta ula yimaado qof waliba uu ID kaarkiisa iyo indhihiis qaado oo meel walba degmo walba waa ciidan inta sagliyaan ka dhigo. Waa mahadsan tahay saaxiib, aad umahadsan tahay. Maxamed Cabdullaahi nin Facebook ay ugu qoran tahay wuxuu leeyahay kuwan waa qaran dumis tuuga ah wadanka Soomaaliyeed raba in ay ceel ku ridaan wadanka, qeyba ayay gateen qeybna qeybta dhiman ayaa laga hortaagan yahay. Wuxuu leeyahay waa mahadsan tihiin Shabeelle T V, waa idinku mahadcelinaya. Qofka qad ku jira, halow. Halow, waan ku salaamay adiga iyo martida meesha fadhida iyo dhammaan inta dhegaysanaysa raadiyo Shabeelle. Waa kaa qaaday. Awalan waxaan u soo galay oo soo jiidatay waa dooda magacaygan waa Maxamed Cali Maxamed, waxaan idin kala socday wadanka Austria. Awalan horta waxaa Soomaaliya la dega ama dunidaba la dega oo lagu wareero waa kursiga, macnaha kursiga waa siraadka adduunya, waa dadku waxay yaqaaniin siraadka aqro, siraadka adduunya waa kursigaas. Si looga badbaado marka waxaa ummaddu ay ku heshiisaa wax la yidhaahdo heshiis isu bedela qodobo la qoro oo dastuuriya. Qodobadaas dastuuriga ayaa wuxuu qeexaa qofka hogaanka maanta haya, habdhaqanka uu ku dhaqmayo, sida uu u maareynayo ka dibadda ka ahna asaga hagaya maalinta uu dhexda san ku gaaro oo afarta sano markay tahay wadiiqada uu kusoo loolamirahay asaga hagaya. Macnahayga marka wuxuu kusoo aruuraa wiilka hadeer aada dooda wareysanaysay ayaa rabaa su-aal inaan weydiiyo. Soomaalida in badanoo kamida asaga keligiis maayana way la wada qabaan oo ah qalad ayaa shala la samayn jiray, hebela samayn jiray, hebela samayn jiray, anna waa samaynaa. taas marka macno ma samayso qaladka, hadduu shala hore u dhici jiray 180 ahay waa 160 inuu tagaa oo 110 uu tagaa, ma ahayn inuu kor u ballaco. Marka waxaan rabaa aniga guddiga uu leeyahay guddiga doorashooyinka xukuumadda ayaa dowladda ayaa baawir u leh inay magacaabo, waa sax looma diidano baawir ayada u leh ayagaana dastuurku siinaa inay ay ku dhawaaqaan. Laakiin adigu ma ogtahay in ay dastuurka dhexdiisa ay ku dhawaaqi karaan oo shaqaale dowladeed aan loo ogoleyn ciidanna warkiisa iska daa, ma ogtaa ma la socotaa taas? Taas haddii aan su-aal kugu celiyo, ciidan iyo shaqaale dowladeed guddiga inuu ku jiro xaqiiq meed u haysaa walaal? Adiga rikoor dhan waaye, ninka hogaaminaya asagoo dhahay shalay ayaan xabiiska iska soo dhigay kabacdin aniga aan la xaqiiqdaas ma hayno. Waa maasan tahay Shabeelle T V. Qofkan wuxuu leeyahay lambarka koowaad TV-yada brayfadka ee dalka ayaad kaga jirtaan jaceylka dalkooda. Dad baa u qaba haddii dalka loo heeliyo in madaxweyne farmaajo la taageeray, dalkan Soomaaliya ayaa leh shaqsina ma laha. Waa maadsan tahay qofkaas aragtidiisa. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow, halow. Cali Salaad Ubaadin usoo gala wuxuu leeyahay haye soo dhow walaal, aragtidaan ugu biiri magaca aan ku bilow. Waa Burhaan oo kasoo wacay Netherland. Netherland, Burhaan, haye aragtidaada si kooban. Niyow, xaqii baadinku waa kala cadiya, nimankan dad yar oo kooban waa ma fahamtay, wadankana qalqal ma gelin karaa. Xataa waxaan naftii dara
in mataqaana waqtiga lagu lumay oo la dhigisto qof maamul Soomaali inuu maanta madax ka noqdo doonaayo oo haddana u hadlaayo wadamo shisheeye halqabsigooda waxa weeye ugu badan maxaa Kenya looga goostay xiriirka maxaa Imaaraadka saas loo yiri maxaa wadanka Hebel saas loo yiri marka dadku maanta waa diyaarsan yihiin matanta wixii la soo marayna 10 bay ka qaateen waa niman uu mataqaana shalay waxay ku doodayeen doorashada iyo sida buu dhacay haddana waxay leeyihiin doorashada dib loo dhacdo ma garato ama ma hayaan ma fahmi su'aal waa ku daasan daa adamaan sandaa Cali Salaad oo baad nin ku soo galay Facebook wuxuu leeyahay Shabeelle waa inay salaamay waxaan arkaa ficilada ay wadaan inay kuwa sax ahayn maxaa yeelay waxay meediyaha markasta mariyaan xogo aan sax ahayn iyo kicin dadweyne sidaa darteed waxaan dadka shacabka ugu baaqay lahaa in ay dhag jala qusin nimankaas warkooda iyo la raaco wuxuu leeyahay warkooda ee la raaco wuxuu leeyahay wadiiqa dowladnimo la jeexay aad umaasan tahay qofka halow qof ku jira salaamu calaykum calaykum salaam waa idin wada saamayaa adiga iyo mudanaha idin meesha fadhiyo qolkii boqol horta dowladda waan taageerayaa dadkan musharixiinta waxay soo jeediyeen aniga waxaan ka oranayaa dadkaas dan nooma waraan laakiin looga baahan yahay madaxda dalka sare xukunto dalkeena madaxweyne farmaajo inuu asigana soo istaago uu hadlo uu yiraahdo sidaan sidaan bay wax yihiin ani aragtideeda waa taas aragtidaada waa inuu madaxweynaha uu hadlo haa inuu hadlo uu ma aragtay raggan waxbay sheeganayaan waxbay cabanayaan meel bay isku gutay waxyaalaha laga cabanayo waxaan rabaa magacaaga muxuu ahaa Sharmaake Sharmaake waxaan rabaa waxyaalaha laga cabanayo guddiga ka mid ah guddigana waxaa mandate u leh inuu soo dhiso xukuumadda mandate u leh Raisul Maxamed Xuseen Roobla soo magacaabay waraysi la yeeshay gaar ahaan shabakada warbaahinta Shabeelle la yeelatay wuxuu sheegay in guddigaas tuunada laga qabaysan jira haddii ay jiraanna laga qancinayo lana fadhiisanayo qolyaha kasoo horjeeday hadallada markaa sheegaya maxaa madaxweynaha hadalkiisa markaa looga baahan yahay haddii xukuumaddii iyo wasaari xasaanad u lahaa inuu soo magacaabo u hadlo anagu Soomaali hadaan nahay ra-iisul wasaare waxa la dhahaa kumaana soo korin mana maqlaaxin dadkan waayo dad Soomaali ah weyna farmaajo u degan yihiin hadduu yiraahdo warta anaa soo magacaabo oo ana dowladda xaqa u leedahay in qofka soo magacaabo guddigana soo magacaabo soomaa maxaa tiri dowladda xaq bay u leedahay guddiga inuu soo magacaabo waa tii 17-kii lagu heshiiyey September haye dowladda iyo ayaga iyo dowlad goboleedka buu ku heshiiyeen waa la soo magacaabay marka inuu yiraahdo waxa naga qaldan haddaa cabasho qabtaan balkeena oo hadla waxa cabasho qabtaan laakiin maalinba waxa lagu qabanayaa garowe maalinba sidaan lagu qabanayaa wax ka soo baxaya ma jirto saaxiib waa maasan tahay Sharmaake oo Netherlands jooga jamaad xirshi gabar kusoo gasho waa siinayaa martida caawa ila joogta ee Saalax waxay leedahay gabadhaan shacab ma haystaan marka waxay isku dayayaan qalalaaso si ay ugu faa'iideystaan laakiin middaasi ma dhacayso ayaga god dheer ku dhacaya oo maasan tahay qofka ku jira low halo walaal ma maqlaysaa Cabdinaafic nin ku soo gala maxamed wuxuu leeyahay magacaygu waa Cabdinaasir Maxamed Sheekh Axmed waxaan joogaa degmada wadajir ee magaalada Muqdisho damacahan guriga wada waa hanti raadis ee kama ahan wadan dhisitaan mana lagu tilmaami karo madaxda ama siyaasiyiinta waa dad indhaha tiray hanti qaran sida loo cuno aakhirana inta ay jirto way iska iloobeen ayuu leeyahay aniga qof siyaasi ah kama xilhayo aan taageersanahay maba jiro ayuu leeyahay ileen danteena maba tilmaami hadalkiisu aada u dheer intaasaan rabaa inaan kusoo koobo halow ayay aragtidaada TV-ga iska gaabi nama maqli kartaa hadii TV-ga ku daaran yahay oo maasan tahay isma maqli karnaa adoo TV ku daaran yahay walaal waaye aada u maasan tahay hadaani Maxamed Maxamuud qof kusoo galay wuxuu leeyahay ma aha madaxtinimada Soomaaliya in lagu raadiyo heer la gaaro ee waa in dalka si cadaalada looga
shaqeeya ayuu leeyahay dadkan hadda tartamayo dana gaar ah buu wataa mid kasta tan hadda joogta wax dhaamo weli ma arkin waa maasan tahay halow halow asalaamu calaykum shabeelle t v iyo anii salaamaya waa maxamed amiin xuseen sida ummadda soomaaliyeed adoo ugu haysiin wadaninimada ku jirto aqoonyahankana waa salaamayaa insha allah ilaah haduu yidhaah raagi iyo saliim fataa ka dhiibto maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha soomaaliya waa madaxweynihii maxaabiista dunida ku xirnaysa u daayay baddii soomaaliya macnaha kenya hadda haweysatay maa ka celinayo waa ninkii yaadane oo hawadii soomaaliya soo celiyey waa nin wadani ah afartan waa u dhammaatay afarta kale in loo dara fiicnaa laheed waa nin soomaalinimada ku weyn tahay oo jaajuusiinta waddanka ka sifeeyey marka kuwan maanta dhahaya guddiga lasoo magacaabay guddigaas ma ahan guddi jira hala bedelo filinkaas dhaha ayga waagii xashii maxamed guddiga waa soo magacaabay dadka dabaada shimale hataa soo magacaabay sheekh shariif sidoo kale marka waa niman iska hadla iska rayoona oo kenya la qaraabta marka kenyana waxay ku haaminaysaa in ninka wadaniga waddanka la dhaafiyo oo jaajuusin ay ku shaqaysato meesha ay soo saarato oo xasan waxaa u dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore xasan cali khayr nairobi tegey oo dad xataa oo xildhibaano soomaalida kenya oo la kulmi dhahay haddaa macnaha madaxweynaha ku guulaysto xildhibaanaha soomaaliya niga siinayaa beel ka mida beelaha oo dega kenya marka maxamed cabdullahi farmaajo waa nin wadaniga soomaalinimada ku weyn tahay ummadda soomaaliyeed aa jecel waddanka waa horumariyey maxamed amiin aad a umaadsan tahay waa aragti saliima aadaa kugu mahadcelinayaa saaxiib halkaan aragti aan akrinayaa qof dhegaysta ama daawadana waan siinayaa waxaan ku celinayaa saalax aan ku celinaya soo gabagabaynaya amiin cabaas nin kusoo gala bartiisa facebooka wuxuu leeyahay maahan ficillo hogaamineed waana ka walwalsanahay in qofka qabiil ka sheekeenayo iyo dib u noqosho u tartamo kursiga dalka laga maamulo galaad madhan waa qof galaad man ay ugu qoran tahay nimco kastaba nusqaan ay leedahay qaranka soomaaliyeed waxa uu marayaa meel fiican balse nimanka yar ee saddexda ah ayaa nusqaan ku ah sidaa darteed soomaaliha ka digtoonaato mucaaradku leeyahay qofkaas ugu dambeeyey aragti badan baa halkan saaran laakiin waqtiga barnaamijka noo saamaxayn waan ku mahadcelinaya waa idiin mahadcelinaya halow qof khad ku jira waxaan kasoo hadlayaa jarmalka magacaagi noo sheeg cabduqaadir cali abdidoona la yidhaahaa aya waxaan kasoo hadlayaa jarmalka shabeelli waa nii bogaadinayaa dhalinyaradiina waddanka dhibaataa saaran aniga waxaan meeshan leeyahay madaxweynahan waddanka hayo maxamed cabdullaahi waddanka waa loo ni inaan nimaanaan jecelnahay waxaan u jeedaa wax arrimo fiican marka ilaahay waxaan u tacsiyeynaa dadkii shalay masaakiinta waddanka dhisaayeen lagu baabi'iyey ayaan u tacsiyeynaa marka hore marka rajaa muuqato ma aan rabina wax ka sheego laakiin wadaniyada waxay ku jirtaa in laysku taraasulo ninkan maxamed cabdullaahi farmaajo waa ninka waddanka sii wadi karo aniga waddanka waxaan ka maqanaa 30 sano ilaahay idinkiisa waxaan jecelnahay in nabad ku dhamaato dibna aad ugu soo noqotaan waddankii ugu siyaadiyo dalkiina dib aa ugu soo noqotaan hey inaan ku soo noqotaan aada umaadsan tahay adaa ugu dambeeyey waa ku mahadcelinayaa saalaxow gabagabadii barnaamijkan joognaa haye waayahay waa mahadsan yahay yar hadaaya waxaan rabaa inaan dib ugu laabto su-aal ma su-aal guddiga ku saabsan guddiga wuxuu yihi haddii kuwii shala qaldanaayeen kanna ma la qaldayaa su-aal noocaas u dhacis yuu weydiiyey horta waxaan rabaa haddii kan la isku qabsado guddigan haddii la isku qabsado waayo marka xasan sheekh iyo history-gii lasoo maray loo laabanaayo lid dalaala si tusaale looga dhigto oo loogu qanciyo qofka dooda ka qaba waaye marka keliya hogadaal loo laabanayo oo laleeyahay
حسن شيخ سداس سداس وقولي سي باي هيستري لغوتو صالين هدي لسكو قبصة هدي لسكو قبصة هدي لكن أنا لسكو قبصة وقف في شرعية الأولى هاد أنا الولد دقي دقف حسن شيخ هيستري ولا أبو مايس فرا الله سبحانه وحن أنت هدير قد جا فرت لغوتا جا يا أموي و وحلوها يو حقيقة مجرى هبلا محل يراه ده الله ما دهين نبص وجوده هبلا شغال شغالها دول ده الله ما دهين هبلا محل التاجرو قفنوا التاجر كره قفنوا الدير كره تاجرو ده واحد قلبي وخصل لكن واحد فيزي قال كه وحوي إنه عيني هاي إنه شغاله واحد ده هو ده 1 2 3 أنت أنا كه نيو أنا قلق عنقي أما هنقلب بدله واللوج لكن قد جوا حبك ما جران ومعناها أود ما تحتوي إذا أيام فوق صناعة وصح وسجى بالجبا ما حن ربع أرتيد الدعوة ليش أنت هذا عن سيني أنا أرتيد عن آخرين إني أنت قد صوقة شيبة ما حكى كم موقنة أنت وده بحاجة كم موقنة تكوني براروين بحاجة كم موقنة سيني ندتك دي بنو قشربين بحاجة كم موقنة سدتك إني محل يراه داي إن مرضا بأي حمامة دو ذكرب وقعتان إن الديار واحد وح هذا لذا النهي قال الشيء قال يعني إن لقب ضد الشيء قال يكون قوامته نقطة يران ربع إن كل لابط صومال بحيث ترى هذا سدح سدح الوح على عليها قرقو أنا الوح على عليها اللي هذا وكو بدك نبيع الوح على عليها والله ضمك نمهر الوح على عليها سدح داس ماشي أنا وصل على وحوي قرقو أنا الوح على عليها بثبين مع عبد الله فرماجو استجو الضل كان نيت في عن ونقل شيء oo inuu doorasho qof iyo cod ah intii la awoodo ka qabtay u diyaarsan fulinteedan ilaa xad u dhaqaaqay oo maxaa la yiraahdaa inkastoo lala soo daahay oo maxaa la yiraahdaa gadaal looga dhigana wax badan hadana sharciyada doorashada ee qof cod lagu gelin lahayd xukuumadda soo baas gareysay ee baarlamaanka la keenay ee labadiisa aqal oo maray ee madaxweynihii saxiixay ee gudiga doorashooyinka iyo qorshihii ay isku aadan yihiin yaa dhaxda looga dhig dhaxda markii loo golo dhigay awooda ana iskale wadadaana la qaadaya waxna idin ka dhageysan maayo u dhihin kare laakiin si aan loo dhihin oo ninki tala diid waay dhulka markuu dhigay wuxuu qaatay maamada la yiraahdo hilib idaad iyo hadal walaalba waa la qaboojiyaa waa u qaboojiyay waa u tanaasulay kaalay soo fariistay waa la wada hadlay shirada dhacay moosa mareeb 1 2 3 مقدسه لغو دمهستره waxaa la gaaray heshiis 17 bisha 9aad 2022kii ya heshiis ka doorashada iyo hab raaciyada kulli faaqnaaba la soo saaray akii muqdisho inta subhan rabaa marka meel yar inaan uga laabto macnaa musharrixiinta ee doodo in barkumataal tahay in shacabka Soomaaliyeed tusan rabaa sababta meesha aan ka tusayno waxay tahay wax la yiraahdo waxa jira stakeholders ayagu di afka isaga miciistaan laakiin saamiley siyaasadeed saamiley siyaasadeed wax la yiraa yaa jira dadku way isku wada adeegsadaan laakiin meesha ay sax ku tahay saamileyda siyaasadda ka heshiin karta ama doorashada ka heshiin karta ee xaq u lehed ee mandate ka u haysatay ee sharciyada u lehed waxay ahaayeen madaxweynaha dawladda dhexe xukuumadda dawladda dhexe isku duub iyo madaxda dawlad goboleedyada madax musharrixiin meel ay uga banaaneed ma jirin heshiiska kuma jirin wixii soo baxa waa hambalyeeyeen meel ay uga laabtaan ama xataa ku dhaliili karaan ama xataa in looga tala geliyo muddo yihiin ma muuqato tala ma jirto waxa la raamulka sal sharciyeen leeyahay waaye waxaan qayb ka ahayn inaad tiraahdo talaha layga siiyay mar dambe wuxuu xeeray fadhaal kala dhaceen laceeb waa shalana ah hambalyeeyeen inta waxaa dheer labada nin oo ka baxday aan rabaa inaan Jubaland iyo Puntland oo ay xoga si kooban su'aalaha waxay tiraahdaa waxaad i tiri iyo waxaad saxiixday inkir waa waxaad dhashay inkir Axmed Madobe iyo Saciidana waxa ay dood ka keenayeen maalinta ayna saxiixin oo qalinkay waraaqada isa saarina laga rabo inay doodan ka keenay sida qorqor oo madaxweyne qorqor oo garow ka cadeeyna arinta gedo iyo waxa uu hadda ku rafanayo boor isku qariska ma aheyn wax miiska saaran ama laga dooday waa laga doodo laakiin si uu sidii loo saxiixay oo raali ku ahaa waxaan hadda ka dambeeyaa waa boor isku qaris iyo pressure gadaal oo dawladda shisheeyay ay maxaa la yiraahdaa gadaal ka soo riixayaan axmedow meeshaan siyaasad faasida iyo la joogaa siyaasad uu dan shisheeyay uu shaqeynayaa uu la joogaa awalna annagu Soomaa samaysan oo tikreeg Itoobiya laga raacdeeyay
iyo Kenya oo buffer zone ama area ay amaankeeda ka ilaashato dhul sadbursiyana ay ku sigsato oo haday NFD haysatay inay Jubaland ku soo sekato la qado ay rabtay badda iyo arimeedana ay xoogaa ugu shaati ugu quluxsanaysay ninkan keensaday dan Soomaaliyeed from that day la keenay ilaa hadda kama soo shaqeyn Sheikh Sharif la lagdamay waa ka adkaaway Xasan Sheikh la lagdamay waa ka adkaaway ninkan la yiraahdo Tedros oo hadda WHO madaxda ka ayaa dhulka u dhigo guurax dhag ugu siiyay Xasan waa laga adkaaday madaxweyne Farmaajo waxaan ugu hambalyeynayaa oo maxaa la yiraahdaa kaalin geesinimo ku siin lahaa hadii aan darajo bixina inuu Axmed Madobe yiri waxaad waddo xagga jooji nidaamka soo raac inuu runta nin u sheegi kara Axmed Madobe haddaa la helo madaxweyne Farmaajo waxaan ugu baaqaynaa inuunan uga dabcin Axmed Madobe Kismaayo Soomaali ka dhexeyso 36 qabiil maximum u diiwaan gashan inay degan tahay oo saami kuraasad ku leedahay mis siyaasadeed hadduu rabo inuu asagu inta liqo intaasna 899 ku fadhiyo 8 kilometerna uuna dhaafo haddana uu rabo inuu haddana iska sii heeste maxaa la yiraahdaa dooro ukun ku fadhido ay waligiis ku ahaa saxma hadduu rabo Kismaayo 36 qabiil isla degto inuu asagu qaate oo maamulo kuraasta hebelno soo bixi kara hebelno soo bixi kara u yiraahdo madaxweyne Farmaajo inuu gobolka Gedo ka caymiyo oo Soomaalida degta uga caymiyo oo uu yiraahdo dulmiga dadka wada saarimays intaana ka caayminaya xaq u leh waliba deddewa deegaankiisii oo dee qaanadiisii hoose waa diinta markii la soo dejinayay nabiga sallallahu alayhi wasallam waxa la yiraahdaa andir cashiirta la aqrabin waa sax qaraabadaadu u dhow gobolka deegaankiisii iyo dadkiisii dulmiga lagu haayo oo joogtada inuu yax ka yiraahdo xaq u leeyahay qabyaalad maaha maxaa la yiraahdaa nin jacaylaysi maaha at the same time hadii madaxweyne uu banaanka madaxweyne Axmed Madobe uu banaanka la taagan yahay inuu siyaasad qabiilo shaatiga ka rogan uu ka shaqeeyo madaxweyne Farmaajo uu ku maado asaguna xaq u leeyahay inuu ku maado yiraahdo banaanka la istaago salax inta waxaan rabaa marka nimanka musharxiinta hadda waxa la yiraahdaa noocaga jugleynaya waxaan la nimay warka noo qaboojiye war dad wax raba ka dhiga dad wax raba waa toogta ma jireen warkood waa jilcanaa jiray wal dad wax doona ka dhiga waxaa intaa dheer dhalinyarada iyo dadka maxasta ayaan dabka la gelin meeshii la geeyey lagama soo celin karayaan hadda la geeyin 91 haddii loo laabto nina caana qabo ma dhabin guryahan iyo adduunyadan layrsigaa lagu jiri maayo nin walba kobiisa gacanta ku qabsan haddii xabadu bilaabatana waxay ayagu diyaaraday airportka raacayaan ama meesha kale u dhow in maada riyaal waxaan dhihi lahaa ha dabka ha gelinina dhalinyaradana ha qaldina hana ku kicina waxyaaba oo aan maxaa la yiraahdaa aan u qalmin ha ku kicin meesha aan ka rabo waxay tahay dhalinyarada aqoona ilaahay siiyey hibooyin iyo talantisna waa leeyahy nidaamka iyo dowladnimada inay ku garab istaagaan yaa ayagana dan ugu jirtaa dadkana dalka iyo dadkuna dan ugu jirtaa gabar hadda waxaan arkayay gabar dhalaho eemaa la buunbuun leeyahay lagu matalay Aala Saalax oo Suudaan banaabiceeda hogaaminaysa Aala Saalax jaamacad ama meel waxbarashay kasoo bixisay duruufta jirto oo dalka ka jirto maxaa la yiraahdaa qof ay ka ahayd barnaamijyasheed dhinac kasoo gelaysay waa ugu cod karsaneed marka sida darteeda la yiraahdo ayada hanoo dhahdo waa lagu dawafay Aala Saalax iyo gabadha hadda la buunbuuninayo leeyahay waxba loo dhigayo bistoolada lagu qabtay inkastoo ay sharci darrateedona arintaas taageerin manaa in hub lagu qabto qof shibil xoogaa de waxa laga rabaa nidaam u Aala Saalax adeerkeed meel uma fadhin ee Soomo direyn hamiinka Aala Saalax WhatsApp laguma abaabulayn dadka ayada la banaanbaxay WhatsApp laguma abaabulayn habeenkii maxaa la yiraahdaa shan keen ama lix keen laba dhayn Aala Saalax maxaa la yiraahdaa EVC $6 iyo wax lamid ah iyo wax adiga wixii alyoomki maalintaas lagu shaqeynayay telefoon loogu soo tuurmay waxay ka ahayd qadiyad tan laakiin waxay ka tahay howl kaloo dadan waay howsha dadan maxay tahay howl dadan oo maxaa la yiraahdaa gadaal laga fadhiyo howl maxaa waaye jaranjar yaa ka fadhiya waxaa ka fadhiya ragga siyaasiyiinta soo diraa yaa gadaal ka fadhiya howl gadaal laga fadhiyo waaye howl in jaranjar looga dhigta la rabo waaye gabdhahaas iyo wiilashaas dhalinyarada curdanka mustaqbalkooda la seejiyo ama maxaa la yiraahdaa dhib ku gaaro ama ay ku dhigto haday dhibaato soo gaarto ka waran dadka soo diraya just statement uu ku quruxsanaa bismillaah istaaga fagaara minbarka
يو قدالو حو كسور لكسن دونا صور كهبلي هبل وانا قلت لك هذا صوب محلي رادا دلنيرم لحسو ميل لغو ياري بري عبد الرحمن بري عبد الرحمن شكو ولو ليري ننكي ويرنكا آبها اوها وعفي ليري انك استوونا اساقو عفين كرنو وحسو اي دي مرنا وحسو ماليين مرنا الدد كبنا ليو اهل كقف قف قولنا ليين وكا عفز دل بلا قرب وحسن على خيره حسن على الغير معناها أنا وعفي عبد الرحمن مع فكرة عبد الرحمن وحي أستجد جركي سجاري يجورجي أقط وشجرها وأنهي كرا حسن وقوع فيه لكن ضد كي محل يرهد الدليل محل يرهد شرع الدرة أي أرنتها سؤهات نكح سانة تصارع صوقات مركا أبوها مركا دلني يرد أن تجد على جي استعجو لصوت لصوت درايو هل وتي مركا نبجارو ورك الوقوع حسنا وأيجا خسارة كتاه وإني فهمه عصر جان الجوجان لو كل لاتن الجوجان تكنولوجيا جرتا البحنما جرتا عقلك هالشيء لا فهم سنين قصة لأوش شيء هلا يعني أقوانا يبرتينو ويران دكس السرية جامعة دي وحوالا قبل حي صح وعي وحقات ثلاث سنة حقوق ولا هذا هاي سامي يو حقوق يو محل يرهدا وحي كام غما دونا كرتا لكن وده صح وده صح بوليس ويسي وبرنامج رواي ورديد لكن محل يرهدا ميل انت اللي سكسو استاغو محل وحي يهين حتى لما يقال ولي وحنا ما قال هذا كي كلام كوسو كي هذا قدنبي قاسم صالح كي قدنبي هذا إن دلنا يرى الله صوّع أكيد من هذا السمنار الجرا وهذا البنادر كجرا أكتيسا الوسو كحي بنادر مركل يمينا بورغ لسك صوّع جرا يدا مركاش لا لا كذلك وحاء وحلا من هذا الوقعية فعنا اللي يرى نين أرتم إلاق ضلبي اللي موقت هذا ما أنت تتعوز بالله من عرفت وش غي مد حقوق نين أرتم إلاق جلبي أفسامالك أفسامالد وحلاقي أوين وأدقيها معناها نين مال عيار عويس كل شيء أصاف فوضى يقيل يبوق يرشى صدر ضبط معناها دي ماشاس انتي ما دين برنامج حن كسم هنا نحن انت بنضل وصل لعقر شيء ماشي دكم داكم كون قدر نين أرتم علاق دلبيوة هلا قد دكتور هذا وركي وحن كسو قبل قبينا ذلك إلهي هلون هنون دايو وحنا محل إلى هذا عن مركز أقدام بيسر وأنا كوب قاعدي dalin yarada Soomaaliyeed waxa la rabaa miisaan inay is saaraan waxa shalay heystaan iyo waxa hadda heystaan shalay siyaasada dhalinyarada iyo maamulka iyo dowrarka shaqaalanimo iyo maxaa la yiraahdaa meelaha hay'adaha dawladda intay dhalinyaradu ka ahayn intay hadda ka yihiin miisaan ay is saaraan dawladdan dawlad dhalinyarada ugu horan waligaa soo arkmeen waa inay garab istaagaan waa inay difaacaan waa inay kaabiga ku hayaan maxaa Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha dalka Soomaaliya waxa uu hambalyeynaa kaalinta uu dhalinyarada Soomaaliyeed siiyay dawladdiisu ay siisay haday tahay madaxtooyo haday tahay wasaarado haday tahay gobolka Banaadir haday tahay hay'adaha kale oo maxalliga ah madaxa banaan dawliga intaba niman dhalinyaro haday tahay ciidamada intaba gabdho iyo wiilal dhalinyaraha hormuudka ah waan nambar badan ka maqan safiirra fiican oo bilow noo ah waa intaas inuu nooga kordhiyana waa rajaynaa kuwa kaloo imaan doona hadii maxaa la yiraahdaa ilaahay imaan inuu kordhiyana waa rajaynaa way way ala ma santa salaxu kuma dhin la ya salax qasim khayre aqoonyahan soomaaliyeed salax hiire khayre aqoonyahan soomaaliyeed oo siyaasadda ha ha waa ma santa hay kuma dhin la ya barnaamijku martiku waa caawa ila falanqeynayay dama siyaasad rag uu kaga jiro dhaqamada hadda marka muuqanaya iyo soo yaalkooda dambe ee siyaasadeed waxaan aad u mahadcelinayaa dadka barnaamijka soo qayb qaatay kuwa ilaa hadda soo wacay ee fursada aysan u saamixin kuwa aragtidooda ee hortaalo ee marka aan u akhrin karin waqtiga barnaamijku naga dhamaaday aad baan ugu mahadcelinayaa Saalax sidoo kale u maasan yahay waxaan kale u mahadcelinayaa wiilka barnaamijka farsamada qaybta ka hayay ee Cismaan Carab dhammaan tayada isku duuban nabad waarta Soomaaliya adoo degan oo fiirso halkay qabatay diiradu adoo degan oo fiirso halkay qabatay diiradu shabeeli adoo degan oo fiirso halkay qabatay diiradu adoo degan oo fiirso halkay qabatay diiradu shabeeli Shabili, Shabili, Tirada, Tirada, Shabili.
شبيلة.